أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري دمان أصحابتي دول الله تشانل كدقائق أدعجده سو دوادا ومقال عصب مالن عصب إلهي أيام مهدل مركلة هودا نغو كل مية والله الله يقول عصب جانال كيغا سبسكرايب كساري آدي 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 كم هاد علنا وإن سو دوينا برشو ناكسن مقعي وان عيما والله ليه ور إيلة جوغي دمانتي وود ماد سنتين جزاكم الله وقيرا وحول بوناق وقيرا وإيلة جعشين آدي كان إلهي ها إذن سيو أن سو دعينو قفل مشو جوغ إلهي هكو أماني يلو إشير قرية مقالدة أن سو قليو لايك تا إسارة كمنتية دا إسا قرأ sidoo kale channelkayga duu subscribe ku ahayn saaro si aad uga qayb qaadatid safarkan aadka u fog ee dhirarka badan ee waagi baryab wax xor loo mucjiso loo yaab leh lala kulmaayo si aad uga qayb qaadatid wixii aad qaban kartid aad u qabatid yacni qof walba karaankiisa awooddiisa tan ay leedahay oo ku eg ayaa jirta marka annagoo isku duuban ayaan wax badan qaban karnaa wax badan aan bedeli karnaa saas kugu duubanno channelka subscribe saaro saxay kugu filan soo qaado sabarka aad u muujinaysidna kaalay nagala mid noqo waan guulaysanaynaa walaalayaal yaan la niyad jabin yaan hoos la isu dhigin kalimatullaahi yalculiyaa inaan guulaysanayno way cadday laakiin geesiga ayaa weli mar kasta guusha rasmiga ee dhab soo siiyo sidaa u jeediin laba gabdhood oo soomaaliyeed ayaan rabaa halkan inaan uga hadlo muuqaalka gabadhaan maaragtay faleebooyinka ay ku xirxiran yihiin iyo oksijiinka aad u jeediin baraha bulshada labadii beri oo lasoo dhaafay weliba khaasatan saacadihii lasoo dhaafay 24 saac ee ugu dambeeyey waa gabadha ugu hadalheynta badneed baraha bulshada laguna tilmaamayay inay geeriyootay waxaa la yidhaahaa magaceeda amish in la yidhaahaa umaleena kolley aqoon gaar ahaaneed umalihi dadka aan situationkan ama xaaladan hadda looga hadlayo aan ku bartay ayay ka mid tahay oo ruuma aqoonin maaragtay queen of ajuraan ayaa maaragtay la yidhaahaa la yiri kuwin kuwintaasay maaragtay gabdhihii hadda ay aad u jeclaysteen kuligood la wada baxooyin kuwin dhammaantood waa wada kuwin waa wada kuwin okay queen of ajuraan ayaa la yidhaahaa amiishna waa la dhahay la yidhi kolley aqoon gaar ahaaneed uma liisid aan ruux sheegay laakiin waxyaabaha baraha bulshada ka socdo oo maaragtay yacni ay isticmaalayihiin dadka baraha bulshada isticmaalayo walaalayaalow yacni ilaahay ka cabsada qofkan haddii maaragtay si dhab u geeriyoodo ilaahay ha u naxariisto wuu geeriyoodo waa la dhihi karaa qof walba wuu geeriyoona kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf kasta wayna dhamineysaa geerida laakiin qof nool oo ruuxda ay ku jirto in maaragtay lagu raadsado la yidhaaho way geeriyootay lagu soo qoro maaragtay titleki laga soo dhigto oo queen of ajuraan oo hadda geeriyootay oo hadda kan eh marka dadka baraha bulshada isticmaalaya walaalayaalow ceeb waayo wax qaarkood maaragtay wax la cambaareen way mudan tahay adoo wixii ka hadli kartid oo uga hadli kartid yacni way xanuunsan tahay ilaahay ha caafiyo dadka u dhihi kartid yacni usoo ducooya inaad geeri kusoo qorotid haddana meeshaas oo lacag ay kaasoo gasho moogsootaha intee in la eg dhibaato oo kaasoo gaari karto xanuun qof aa ku ogeen wixii ku riday iyo habkuu ugu yimid haddana inaad tiraahid xanuunkaas ayaa haaya qofkan oo maaragtay dhibaatadaas oo kasoo gaartay waxyaabihii la cabaayey iyo waxyaabihii cosmetic oo cosmetic yacni rasmi ana lama dhigi karo waxyaabaha ay soomaalida ay isticmaalaan cosmetic adduunka hor maray wixii ku dhaameej garaynaya iyo wixii wejigaada haleynaya iyo wixii korkaada haleynaya wax walba waa loo soo tababartaa oo iskoola looga soo baxaa gabdhahan iyagaa isku daadeestay mid walbaba in yaroo lacag markii loo aruuriyo ama ay hesho wax kaloo ay ku ganacsato ma aadaan kulligood waxay wada aadaan inay qasqaskii ay qasaan qaara gacnuhooda ku qasa oo xididadoodii bannaanka iyagoo xididadii ay cagaaran yihiin oo wallaahi haddii wax yar ay saraan maaragtay wax ka difaacaya ay laheen yay bannaanka lasoo wada baxaan midabkoodii ayay diideen inay maaragtay ay maxaa ahay ku kalsoonaadaan aaday isu fiiqaan aaday isu dhibaateeyaan marka gabadhaan hadalheynteeda baryo bulshada intii u dambeysay lagu hayay iyadana waa ka hadli doonaa geenyada iyadana waa ka hadli doonaa geenyada madow maryam markii ugu horreysa aan kasoo hadlaya ma ahan hadda ku horaan mar hore uga soo hadlay mise laba mar miya mise hal mar miya adigu un markii koowaad ma aha ee janalka aan kasoo muuqanayso
يدنا وضبنت أيان رسالة دي دكو آدن برنامج يدنا عن داوضي ومعركتي إن عن صو أركي يا ربا إن شاء الله يدنا إن عن لهاد لو كوغور لك وحان ربا إن إراهو إن قبنان إن حنوصا وايدي متي وايدي متي وايدي متي معلمه يودن بي ساعد يودن بي يودن والسلاة نحمر يعني هذا قدان وحالة لي هاي تدكي أمالينا إنا يدي متي ما دي منين داوين كاس ومعركت أي استعماشي oo marna way is ayilisa marna way is aataysiisa muqaaladii maaragtay gabadhi waa si daba galay waan fiir waan fiir waxaan arkay marayado aad caato mar waxaan arkay mayado hadan aad u buurud mar waxaan arkay ido wajiga kaliya ka baras waxa yaabaha marka oo kosmatiikada ay Soomaalida ayaga si gaar ahaaneed ay u isticmaalaan oo qasqaska oo isku dardarka ah waxaas iyo waxyaabo badan oo u sii dheera jira oo afka ay isticmaalaan gabdhaha Soomaaliyeed wallahi in badanna waan ka hadalnay in badanna waan ka soo wacyi gelinay in badanna waan ka dignay hadii laga digtoonaan waayo waxaan oo hor hore waqti walba loogu sii socdo wallahi dhibaatooyin aad u weyn ayay gacmahoodii maaragta isku dhameynoyin qaar fara badan ah Soomaaliya dagaalka ka jiro dhibaato ka jirto nafteeda badbaadina uga soo cararay yimid yaani qurbahan haddana u dhamaanoyo iyaga inay bistoolooyin isku haystaan iyo xabado oo ah inay sharbooyin qaldan oo Afrika lagu soo sameeyo oo expire laga gadaayo ayagoo wadamo horumaray Yurubti joogo America joogo maaragta Western ku nool ayaa loo keenaa oo meelahooda loogu keenaa wala yiraaha kana idin soconaa sababta wadamadan sharciyeysan lagama ogol waxaas qashinka oo isku qasaay in la isticmaalo heer marka saameenta ay sameeyeen gabdhahaas waxaa kamid ah inay dibadii xataa ay u soo diraayeen ay keenayeen in badan dadka wadamadan igula nool waan kala hadlay waxa ay walaalayaalo halaga digtoonaado qof kasto aad ku aragtaan in waxaas qashinka oo isku qasaayo kaloorkiisay ku daraan warinkiilay ku daraan maaragta cadeysada oo khasaarada dharka cad in lagu dhaqdo loogu talagalay ama meel wax gaareen warinkiilada in lagu dhaqo loogu talagalay yey ku daraan iyo balaayo kale qashin kale iyo wasaqdaas oo dhan inay isku qasaan ay gacmahooda ku qasaan ay mashiin ku qasaan mashiinkii dhismaha ayagoo ku qasaaya aragtay waxaa kale cabaan sharaboyin expire oo meel ka socdaan meel ay u socdaan aan la garanayn kaniiniyaalay abaan waxay dhahaan daba inaan samaystaan raba inaan kub samaystaan raba inaan wuji samaystaan raba daamanka igu caatay iga dunsan inaan hagaajistaan raba dadkaas oo dhan dhibaatada intaas la eg waxay u maraayiin siday maaragtay nin isugu qurxinaysiin lahay naag kale oo maaragtay raadinaysa waxaas ma jirto mid walba korkeeda inuu baabo jirkeeda baabo inuu xanuunu ku dhacaan oo maaragtay ay sariir u korto dawo jirkeeda u qaadan waayo xididadii ay ka xirmaan waxaasoo dhan waxay u sameynayeen sidee ma aragtay nin aa ku hanata yaqay niman waa guursan kartiin ma aragtay inaad hada daraja isgaarsiisiinood israfaadisiinood isdhibaataysiin ma aha oo caafimaadkiinni aad la dagaalantaan intaa ilaahay ka cabsatiin qof kastoo waxaan faraha kula jiro hadduu kala bixi waayo wallaahi dhibaata kuu dambeynays qaar waxaa jira hooyooyin oo ma aragtay ilma heysto oo haddana waxaan gacanta kula jiro oo waxaa ka mid ah ayaan bilan rasmi reys maaragtay gabadhi kale maxayd rayaan bajaaj way badan yihiin waa hooyooyin haddana gacantooday waxay ku raadsanooyiin 24 saac wixii maaragtay mid kaloo lacag loo aruurin jiro magaalada muqdisho joogta maxayd magaceeda muxuu ahay furaha waa eber kimiya mid maalin waxaas yacni laga soo gudbin jiray furaha waa hal miya waxaas mid dhihi jirtay way ka dartay iyadii oo ka sii dartay ka dartay oo xataa dadka warsanayso marta daawo dabada buurinays marta daawo naasaha korinays marta xaggay ku soo baratay yacni qof aan weligiis qalin qaadanin aan kala ka saynin kimistrigii dawadan isku qasi karin midaan isku qasi karin daday waxay u tilmaamaysaa u sheegaysaa sidaas daawo cabtid oo saan aa samaysid saan waad noqonaysaa saan waad samaynaysaa haddana magaaladii muqdisho dhexdeeda ayay rabtaa inay dadkii kusii baabi'iso qaarka keeni joog sidii oo kaleento waxa keenaya marka qaada iyo qariyo isku wadayin kulligood haddii mid kastoo waxaan samaynayso damage-ki dadka kasoo gaaray iyo dadka aan kasoo gaarinbo hal dhinac looga soo jeesto oo maaragtay in dukaamadaas naagahaas sida kale ay u ganacsan karaan ay u ganacsadaan ee waxaan la hor istaago waa la hor istaagi karaa laakiin naagiya iga u baahan nimana xataa la soo gala oo marsadaa la yiri meel xunay u dambeynayeen dadkaas oo caafimaadkooda ayay ku cayaarooyiin marka way geeriyootay dadka dhahaayeene qofaan dhimanin inaad tiraad waa geeriyood yacni culimmaday ku tilmaamaan fanaaniintay ku tilmaamaan qof kasto
dadkan baraha bulshada jooga wallahi qaar badan oon ilaahay ka cabsanaynin ayaa farada ka badan inaad qof nool aad tiraad waa geeriyood in qof cudur uu qabin aad tiraad cudurkaasuu qabaa waxaan ku dhihi lahaa maaragtay inta qofka uu nool yahay ayaad iska gaartaa ood wax ka qaban kartaa iska jira dadkan aad ku xadgudbaysiin oo maaragtay aa wax ku raadinaysiin hadda ani waa ka hadlooya laakiin ugama hadlooya gabadhaan maalmihii lasoo dhaafay labadii beri ugu dambaysay dhan maba garanaynin waxaan sugaayay in maaragtay wax rasmi ah oon hubo oon muuqaalka ka duubi karo inaan soo qaato waxaan ihi ka fiirso horta kuma degdegi jirin awalba dadka okay hadda laakiin iyadiyaa waxaa la yidhi way nooshahay ogaada muuqaal yaroo kilib yaroo aan arkayaan idiin siideynaa bal ninkan siduu hadlaaya walaalayaal daawasho wacan maaragtay niman naaga gorgorinayo naagtan sida ahayd naagtan sida ahayd waa la yaabay adduunkan nimankii soomaaliyeed ee la garan jiray ilaahay ha u naxariisto daawasho wacan laa ilaaha ila allah gabadhaan inkad inkaga muuqata oo lagu magacabo kuwiina fajuuraan ma aaminaysaa gabadhaan xanuunka ee isbitaalka ugu jirto maanta in gabar walbo soomaaliya ay ku dhici karto gabadhaan ayaa xalay social media waxaa wada qabsaday in gabadhaan ay geeriyootay dad badan oo saaxiibadeed ka mid a ayaa tiktokii oo dhan soo wada dhigay soomaali badan ayaa ka wada hadlay oo laleeyahay gabadhii way dhimatay qaarkoodna ay leeyihiin ma dhimanin laakiin gabadhaan waxay sareen u saaran tahay ama ay u xanuunsan tahay xanuunkaan hadda aan ku sheegi doono kuwiina fajuuraan oo ka mid a gabdhaha ugu caansan soomaalida gaaraan kuwa tiktok isticmaasha gabadhaan dad inta badan yaqaana waxay ku arkeen sanad walba iyo weliba lix bil oo walba in gabadhaan ay isbedelayso jirkeeda yacni mar way cayilan tahay mar waa dhadhaxaad marna waa caato marna waa caato zaa'id sii ah yacni xaaladeeda oo dhan ayaa waxay tahay jirkeeda in ay iska dhigi karto qof marna caato ah marna cayilan marna yacni dhexdhexaad iska marna overweight ah yacni intaas ayay awood u leedahay waxay ka mid tahay dadka inta jirkooda ay iska dhimaan waxna isku daraan sababta ay sidaas u samayso qof og male waa sir iyada u gooni ah gabadhaan marka waxaa laleeyahay oo social media wada qabsaday in xanuunka ay meeshaas u joogto ay tahay yacni gabdhaha qaar waxay isticmaalaan daawooyin la isku cayiliyo oo daamanka lagu cayiliyo ama qof walba maanta cosmetics iska furtay ayuu daawo walba uu rabo uu gadgadaa gabadhaan queen of ajuraan laleeyahayna waxaa laleeyahay eating disorder wax la dhaho ama yacni daawooyin ay cunaysaa ahaato ay rabto inay isku cayiliso ama inay isku caateyso ayaa laleeyahay dadka inta badan oo iyada u dhow oo nairobi jooga ayaa waxay sheegeen gabadhaan daawooyin meelaha cosmetics laga soo gato in ay maanta waxaan filaa inaad daawateen oo gabadha ma aragtay nuucaas iyado sidaasay marna isu cayilinaysay marna isu caateysiinaysay marba wax maaragtay ay u samaynaysay hadday xanuunsan tahay hospitaalka ay ku jirtoy maaragtay xanuunkeeda waa laga soo dayrinaa qaarkood sasay dhahayiin ilaahay caafimaad ha siiyo laakiin markii saanoo kale inta loo ducooyo ay soo caafimaadaan meeshay kasii wadaan oo wixii ay marsanayeen iyo wixii ay cabbaayeen halkii kasii wadaayeen war waxa afkaada gelisid adigu ma talin kartid yacni jirka afka intaadan gelinin ayaad u talisaa laakiin war waxay cabi karaan kaabayaashooda dhir fiican ay cuni karaan cuntadiiay iska sixi karaan yacni quruxda ugu dhammaystiran qofka waa cunto nadiifa inuu cuno dhaqaaqna uu ku daro musqashiisana uu ka taxadiro hurdo fiicanna uu helo waxayna waa ayagoo dhafraaya oo cunto fiican cunaynin inay si ekisbares ah ama ay ku cayilaan ama ay ku caatoobaan dadaa hadda cayil raadinaayo cayil waxaan ku cayilo waxaan ku cayilo cayil oo qofkii uu saarnaa uu leeyahay miiga degi kartaa dadna hadday waxay u raadinooyiin bil dhalatay oo kale marka gabadhaan waxaan leenahay queen of ajuraan ilaahay ha aafiyo sharbadan iyo dadka cabbaayo waxyaabahan lismarmarinaayane hadday ka toobad keeni waayaan maalin walba midaasaan loosoo siixina meeshaan oo ha loo soo ducooyooy ama way dhimatay ama xanuunaa ku dhacay ama kanay noqotay lasoo gudbinaa waayo waxyaabaha ay isticmaalayiin oo dhan ayagoo jirkoodii awalba difaacla uu laheen antioxidant bal fitaminaday cuni karaan ka waran vitamin c iyo vitamin a hadday badsadaan maaragtay oo cadad ku filan oo jirkooda u baahanya ay helaan iyo astaxantini maaragtay antioxidantiga la yiraaho jirka maqaarka hoos wuxuu uga soo qurux badnaana maxaa kaa gal oy kor u qaadaan maaragtay biotiinkooda iyo kolojiinka iyo yacni macaadinta markaas zinkigoo kale channelkayga adigiis ahow dadka igala socdo halkaas ayaan kusoo gudbiyaa oo qofkii maqaar qurux badanoo caafimaadkiisa aho kaale arag ayuu maaragtay heli karaa laakiin shorobadan expresska oo warankiiladii qashinka inta lagu soo qasay in la siinayo beerka markuu idinka jajarmo ya wallaahi wax lagu soo bedeli karo iyo wax lagu caafimaad siin karo binkiriyaaska idinka baaba-o oo maaragtay kelyihii idinka fariistaan inta in la-eg damage a idinka soo gaarayso war ooy caafimaadkiina cidna maaragtay
وكيل إذا كما هو إذا كما علني نيسو قفل بعثمات كيس ديدا إنه كده دالو أسرع إسقلي هرتا هر الله ليرا واحد لقى علنا مهيرن سل كذا ها هرت صو غرو ما إن ليرا ها لكن تتك إسيدها مجرين أيين يمارت سامنت كلهم بشدة تحت هذا وإن له استعجى والله برنامج هران كسو سمي المير يقول أبي تونجيم أو والد كود كرة تقال عليه وحن إسكو عدي هوي إسي أبو حن إسكو عدي إسي هذا إسي ويسد على رأي أتيالن كريت سنة دباته وين ومرك أو ما أنت بشد سومالين إنك إنك كست أي أبا بعده كسو وجه ذي هذا نسي إسكو دومني لوجو ارتجن دباته داس ويسي بدن إسا ومال مال كدم بيسو ومعرفت ويسي في ذي إسا وحن كسو جب جبين دونا مرك جود أس حنون كذا عن كسو بحو حتى وحن أركي فرتون بربلارك وأنت سي بررت وجيك كبرري يعني بني آدم نوره إلى هاي أبوره إسكو كالسون قفكو مكو نقوم واي سيدا سوكالو سيدي حيوان كيو كالو نولانا والله مركا عن أركي فرتون بالبلارك مقارك إسكا قادي وددك إياد وحك سي قدنا إسوكا مسي والنا قف لا يقرأ ولا يكتب واللي جيت قل المقايداني وحنا نمقورين وحنا ما يكتب أوكي دادا أدورنا إني إيدا علاج أي سيسو مقاركو إي هجاجسو فرتوني ما حيقول مناسب وهو مقارك أمر صدا يا والن يا والن سومالي ده ديرين دتك والن دتك جاهلين دتك ما عرفت وح مقارطة ده كليا أم أن وح كده جيسنا أم أن وح كبرنا دتك يارنا وده والن أم وده جاهلين مو عسين قنيسة أنت علم له ما أنت مقارك قصو تقصصي أما عفماتك سجود يسجار أهانات قصو برتي مرابا هي واحد يعتقد كنا إنه عدد دتك أقوين هندي أها إيه وح صابرتي si rasmi oo volunteer oo ma aragtay free ah dadkooda ugu ma shaqeeyaan oo halkii tilaabo qaadaan lacag ay ka rabaan kuwa kale oo hadda Yurub jooga waxa la sheegay xataa lacagta igu dira Soomaali dadka dhahay oo meesha ka shaqeysanaysa lacag ka qaadanaysa saddex sano ama mise afar sano wallahi si free ah ayaa ugu shaqeeya bulshada Soomaali shaqadeeda kala igu filan dad si gaar ah aanay isoo wuxo naciimay waxa iga saacid naciimay kana aniga maqaarkayga sida ama calooshayda sida أما كان سيدة وحي أن صابرت إنا أغو أسحان فالو لعكت أغباها هنهي إيمان الله أوربوح إيمانك إنا يداد كان جاهلين بلشدي أي سامين حوغن كويشان وحا أسور تقليي دادكي واح برطي ومدي كو قاليي ويري أنو يأركينين قارا أيغون لأركينين لها أدوني أركينين وما عرفتي جدك دا إيغون لما تتدك أنك أقونين وإناد ما عرفتي لعكت أتصوشب تعلاو بقل دول صوشب بقل دول صوشب qaar kalena aqoon Soomaaliye biireen lacagta lagu shubo markaas ka diban aan maaragtay aan idin siina advice yani qof oo meel ku la nooleeno jirkiisa si physical ahaan adan u daweynaynin inaad advice ka asiinays lacag uga qaadatid okay maashi aad joogto aka shaqaysanays lacag markaas oo gajmiya dadka maaragtay aan ku dhimanay waa dadka wax bartay oo bulshadoodii yani u ogoleen inay si volunteer ah maaragtay free ah ugu shaqeeyaan dibkan halkaas ka socda dad waxa soo baxay markii jaahiliin ah express wado wixii itus itabsi kala saays abdaankii anaga fakaday ama buburnaana anaga fakaday wixii oo dhan dad dhab soo sii oo soo qabanay saas waaye dhinac kasta ee bulshada Soomaaliyeed ay ka qaldantay aqoonyahanadooda qaldan maaragtay waxa qaldan madaxdooda waxa qaldan shacabkooda culimada diinkii oo maaragtay ka gaabinaayo powerkii awoodi ilaahay uu siiyay saameenta ku yeelan kareen hal khudbo جمعك جمع ما عرفت قطب اللي سوي جيدين عايو برشان أنت سين كبدان أوبا أنت مقالك حاوقت على جلي إنن قبلنا أنت سأوجه هذلو برشان أنت الله اللي كرو أن سداس الله هذلو أفضل بابا وحواي هذا شد هذا إسكال أنا سوي جيدين تي وحلناي تجنين تي مارك يوانا دي إن وحن ربع أنا كسر قبل جبيو جينيدا وحن أركي مقال آت مارك تي إن لوجه هذلا يلا ليه هاي burgeesiyada ayaa maaragtay qoraal ka qoreen ay go'dhahay way gabadha Soomaaliyeed oo maaragtay muslim oo madow ay Afghanistan inay u tagto maaragtay u dhoola cadeyn karta meesha soo aan laga sheegay meel markaas dumarka lagu dhibaatay kan lagu yeelo iyada muqaalkeeda inaan maaragtay dheeraado ugu matal gelin waxaan rabaa kaliya inaan nasiixana aan siiyo digniin aan siiyo on iraaho isjir oo be attention maaragtay waad looftaa meel kasta tagta qof dumar aad tahay ilaahay ku xifdiyo allah kula jiro inaad maaragtay meel kasta adoo indhaha isku yeesid aad taaqtiraahid hadhowna aad wax kale kulantid dhibaato waaye dadkan shaqoolkooda ma dhamaanayo
مر هذه معركتي على ربي إن تتكي عالم كل وسو جديد وورجسيد يوحس إدم إن إني كقرآن إن تتكاس كتر صنطاي إن تكنتاي وحيا بعدهن وغوش بينا يوحس صنن حتى وشر قولك على إبلاي كلا إيمان كرتو إزجر إن كيراو إن كنير سعد نقو ميلاد إسكسه منين وعرفه وإسكتها كل هذا رفطي وحارن خبرت أوله كور قبتد بيأتيشن وما تخفي صدورهم أكبر إلىين قلا بيالكو دو واحد ليا أي قرينا أيين أي كون عاد أسقفك مركي أوسي قب أخاته وفهمه إد كستو دول عدسي إد كستو قصشو أجانا إن معركتي إن وحيابها لعب تلاجرو أي كوا وين وح الكح عدان كودا الكلاقا ضعي أفكاس لغو تصايب إسكجنا قيل لهاي إن سيدا أصبر إيه كرتا سيدا ماشى أصدق دول عدين سيدا حقصو دوب كرتا هذا إن قاقتان كبو بنيانو أدون كل قصو أيام معركتي كبو بلابتي سيدا درت نال على ماشى آدي سيد بيأتيش وأنا كتحدرتا شرط إيش شيطان كان الله كا قبط إلهي هكو حفظيو يدنا أنت أصلا إراهان وقطع لجلي إن كلي أفضل بق أنكي سيوح بمعركتي سمعنا سأم مدح بنان لكن أرمها سكالة أفضل مرة تحت هل استدي لنا إنك إراهو إسجر يا وقطع لجلي وإذا سلامي ولا لها channel كا دقار حشدة مقال كي نعوى أنت أصلا ينقصوا أفمير دونا أنت أصلا يو نبت جليو وحيد اللي هي قفل بو إسجر يعني حالستيدا أيي ليدا وقت كان حاضر اللي جوجرو دينا عكستا دي أتيشن كادا وحاضر أهان وايو وحواي حالا حالو نفتا دا لغو مهليقو حالا حالو ماركتي وحال بينا إسكفوز دي ستيدان كوضا حالا حالا دا ماركا حاليس واي أركان يعني موضوع يغن ساسو نقون دونا متمنى لك أقصو قري دونا حاليس واي لابد اللي نعبو وقابلة وماركتي كي يدر إن عيدا داو فيرنان حاليس واي gabadhan sharboyinka iyo kareemoyinka waxaan la wadan iyadana halis waay Soomaalidu dhan waxa ay ku dhex jiraan halis waay subhanallahu wa a'udhu billah wa hal ku dhigani iyo ku noolow nolosha adoonisid assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh qaada qalinka xirka daftid